daweyd badeelada gabawaanigan dayn ma danaynin maasooyinkan daadahayn jiray hadba aniga oo daayay baa duuli kiciya markaasaan dabeebta iyo naxwaha dibadda keenaa murti garasho lagu daahay oo diiran fidiya markaan xala dug iro oo hurdada seexday darinteyda dawan qaylo dheer baa hawada layga soo diray wuxuu yiri duqiyo u toos waa degdegayaaye waxaan idhi maxaa kuu daraa daal horaan qabeeye wuxuu yiri duruus iyo qoraal diiran baan siday waxaan idhi deeqsiin naxwaha aan ku doogsaday wuxuu yiri dhambaa la isu diray kan ugu dooroon leh hooyo dadkiinni u geedawga ha u falee waxaan idhi markaan daalacdoon dul iyo hoos eego degdeg baan u gaarsiinayaa daacadda ilaah doodiina sidan ayaa ahayd dagaldhigeedii qof walba duuboo dafro ha iska daayicin reerkeennu damane waa dhanbaa dabacsanaydeen wixii aad duxiyo jiir lahay daalin baa cunay dambarkaaga iyo dhaydii baa daafaha waran adna doobigiioo qallalan baa la duluglayn dushay xaaba kuu saarantahay damanla waaweyn iskana daadin weydo waxbaa deegta kuu suran dalleel iyo shaxaad niman bartoo suniya boog daacay oo hadba 100 kun loo daadiyo dagan ma weydaan maantana dawaa muuqatiya deeqii eebbahay awliya doorta wuxuu doonayaa dawanabadeed maantana dawaa muuqatiyo deeqii eebbahay awliya doorta wuxuu doonayaa dawanabadeed dow kaloo dareenkay abaan idin dareensiin isku diraha kala daadiyaha danaha reerkeenna dulmilowga tuugada la jira diida hadalkiisa haddii darajo lagu gaaray iyo dawlad iyo maamul dandarrada xeryaha maangaleen duunya saanahay daayarteennu kama tugsateen deer qaxootiya daafida sida xabashida kuma dulmeereen ama yaabis kama doonaneen daasha baas badan wax damiirku uu garanayaa la isu dadayaaye waray filimkii waa daawan iyo dadabadhigiisii waraan danaha reerkeenna hoy daacad ka ahan maantana dawaa muuqatiyo sayman noodiye awliya doorta wuxuu doonayaa dawanabadeed duqi yuusufaa noo dhalo dulcidi fiicnayd asagaa dir soo wadi jiroo daadahayn jiray dulmina kama u gelin aadanuhu duul kastuu yahay ha ku daalinina midaan lahayn dux iyo raadqaade awliya doorta wuxuu doonayaa dawanabadeed السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.